mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka Maroodije oo maanta shir jaray ay ku qabsaday hoteelka Imbiriyaal ee ku yaalla caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xubnaha ay sheegeen inay adeegsadeen magaca beeshooda oo ku biiray xisbiga wadani iyagoona beeshani sheegay inay ku jiraan isla mar ahaantaasina ay cududooda taageero la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye waa kuwana iyagu arrinkaasi ka hadlaya oo qayb badan waa maalinay isugu dhimid inay u dareheena iyo danaha dalka ka hadal waa maalin uu leeyahay xisbiga aynu ku abtirsanay ee kulmiye uu barnaamij leeyahay oo maalintii labaad ee barnaamijaha uu xisbigu baxayay tahay waa qolub bay naga horsaarnay hal abuur buu leeyahay waa midkaynu ku dooranay weeye aynu leenahay ha ka daalina halkaas ka sii wad maantana waddadu way ku xaadan tahay insha allahna waynu ku guulaysanay reerkan reerka bayra maaha ninka bah goba aaminana waanu aqoon gal daldiqa ulba la iska dayaa habeen kursiga ku wada fadhaa maalinta waxaan doonaa inuu yeelaa marka ninkii nagu tashay wax nagu tala gelin ayaan dara ah oo wax laga xishooda ah xisbi magac qaran wata inuu beel aan caaqilkeedii iyo suldaankeedii aan hormood ka ahayn uu luxaysa ku qarto oo dabaaldegayo ololaha kulmiye aynu ku beegnay inaynu inaguna codkeenna ku muujino haddaynu nahay beelweynta bahgubo ma yihiin rag maanta soo geliya beel maanta soo gelaysa ma yihiin laakiin waxaanu nahay beel ilaa aasaaskeediiyo ilaa dhammaadkeeda haddii alla yidhaahdo ku joogta weeye reerkayaga cududdiisa iyo codkiisu halkuu ka sheegay maahee waa halkan aanu iminka ka sheegayna beeshani intay degto waa la yaqaanaa min ilaa ceer sheekh ilaa fara weyne deegaanka yaal weeye cidda ka baxday maanta ee ka maqan oo aanu ognahayna ma jirto annagu ismaba weydiinay aynu taageeraynaa iyo ayaynu nahay waxa weeyaan one single person qof keliya oo bah guba ah oo aan kulmi ahayn ma jiro horta qurbee wherever it is meel kastaba ha noqoto horta taasi ma jirto horta reerka kulmiya ku abtirsadaan bah guba waa la yaqaanaa ta labaad bulshadu way taqaanaa inay yaroo meel iska carroon odaygiisa wadin nooca u socdo waa nin wax kharbudaya nin odaygiisa ka tegay inay yaroo meel carraya waa nin wax kharbudaya reerku wuxuu aaminsan yahay xisbiga kulmiye horena kulmiye ahaa haddana waa kulmiye nimankaa yaryar maalmihu dambey caadaystay inay ku hadlaan afka reerka odayaashu way xaqiijiyeen iyo ka cidnama sheegi karaso oo masha waxaa u dana ayaa ilmahana u dana markaa nin deegaankii kula degan waxaa u dana ayaa inagan inoo dana isku dambaatiin sidaa daraaddeed waxaynu ku doorannay isku dambaynu nahay innaga ballankeenu waxa weeye muuse iyo kulmiye وحرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسا.